cabitaanka ugu fiican ee la cabo xilliga quraacda ka hor natiijo cajiib ah. subax walba waa fursad cusub oo aad jirkaaga iyo maskaxdaada ku nadiifin karto. dad badan waxay bilaabaan maalintooda iyagoo si degdeg ah u cunaya quraac, balse ma oga sida cabista cabitaan sax ah oo la cabo quraacda ka hor uu u bedeli karo caafimaadkooda, tamartooda iyo muuqaalka maqaarkooda. maanta waxaan kuu soo bandhigayaa cabitaanka ugu fiican ee la cabo quraacda ka hor, natiijadiisuna waa mid runtii cajiib ah. subaxda waa xilliga ugu muhiimsan ee jirkaagu u baahan yahay daryeel, nafaqo iyo nadiifin gudaha ah. marka aad toosto, jirkaaga wuxuu ku jiraa xaalad nadiifin ah, wuxuuna isku dayayaa inuu ka saaro sunta iyo haraaga cuntadii aad cunaysay habeenkii. taasina waa sababta ay muhiim u tahay in waxa ugu horeeya ee calooshaada gala subaxdii ay noqdaan wax nadiif ah, dabiici ah, oo jirkaaga ka caawinaya inuu si wanaagsan u shaqeeyo. cabitaanka maanta ka hadlayno waa biyo diiran oo lagu daray liin iyo malab. waa isku darka ugu fudud balse leh awood caafimaad oo aan la qiyaasi karin. dad badan oo dunida ku nool, gaar ahaan kuwa jecel caafimaadka dabiiciga ah, waxay subax walba bilaabaan koob biyo diiran oo liin ah, sababtoo ah waxay ogaadeen sirta ku qarsoon cabista cabitaanka noocan ah. markaad cabto biyo diiran oo lagu daray liin iyo malab, waxa ugu horeeya ee uu sameeyo jirkaagu waa inuu nadiifiyo mindhicirada. mindhicirka waa xarunta nadiifinta jirka. haddii uu wasaq ku urursan yahay mindhicirku, waxaad dareemaysaa culeys, daal iyo caloosha ah oo weliba aan dabiici ahayn. biyaha diiran waxay gacan ka geystaan in wasaqdaasi kala furfuranto, halka liinta iyo malabku ay ka caawinayaan jirka inuu si dabiici ah isaga saaro. cabitaankan noocan ah sidoo kale wuxuu kiciyaa metabolismka, taas oo micnaheedu yahay in jirkaada uu bilaabayo inuu dedejiyo gubista dufanka ama xayrta. macnaha cabitaankan markaad cabto, jirkaaga wuxuu bilaabayaa in dufanka iyo baruurta inuu gubo, saliidda inuu shiilo. dad badan oo isku dayaya inay miisaanka dhimaan waxay ogaadeen in biyo diiran oo leh liin weliba malab lagu daray subax walba ay yihiin sirta qarsoon ee qofka ka caawisa dufanka in la gubo, xitaa adigoon samaynin wax badan oo exercise ah. haddii macnaha socod badan xataa aadan samayn oo aad qaabkan samayso, dufanka iyo miisaanka si fudud ayay kaaga yaraanayaan. marka laga soo tago miisaankana, cabitaanka noocan ah waxay kor u qaadaan difaaca jirka. liinta waxay hodan ku tahay vitamin C, halka malabku uu leeyahay maadooyin bakteeriyada la dagaalanta oo dabiici ah. labaduba marka ay ishelaanna waxay saameeyaan difaaca jirka in uu noqdo mid xoogan. waxay kaa ilaalinayaan hargabka, infekshanada, sidoo kale daalka joogtada ah ay la dagaalamayaan. waxaa kaloo muhiim ah oo la ogaaday in cabista biyo diiran, liin iyo malab ay nadiifiyaan maqaarka, sababtoo ah marka jirka la nadiifiyo gudaha, natiijadiisu waxay ka muuqataa dibadda. maqaarkaaga wuxuu bilaabaa inuu iftiimo, finanku waxay bilaabaan inay yaraadaan, waxaana jirkaagu uu noqonayaa mid nadiif ah, caafimaadna uu ka muuqdo. si kastaba ha ahaatee, muhiimad gaar ah ayay leedahay cabitaanka noocan sida khaaska loo diyaariyay. qaada sidoo kale waxaa wanaagsan hal koob oo qaada ah oo malab ah inaad ku qasto 2 xabo oo liin dhanaan ah iyo biyo diiran, kadibna sidaas aad isugu qasto, kadibna aad u cabto. waa muhiim in aad sugto ugu yaraan 15 daqiiqo inta aadan cabin si ay isugu milmaan biyaha diiran, liinta iyo malabka. cabitaankan haddii aad si joogta u isticmaasho 7 maalmood oo kaliya, waxaad dareemaysaa isbeddel muuqda. calooshaada waxay noqonaysaa mid gaaska iyo dibaryada ka caafimaada, dheefshiidkaagu wuu hagaagayaa, tamartaaduna waxay noqonaysaa mid sii kordhaysa. haddii aad sii wada muddo bil ah, maqaarkaagu wuu iftiimayaa, hurdadaadu way wanaagsanaanaysaa, waxaana yaraanaya xanuunada aad ka dareemaysa jirka, murqaha iyo lafaha. waxaana qurux badan in cabitaankani uu mar walba ka mid noqdo noloshaada, sababtoo ah ma ahan cabitaan u baahan lacag badan oo qaali ma aha. liin iyo malab iyo biyo diiran waa wax si fudud loo heli karo. sidoo kale markaad toosto, ha ku degdegin quraacda adiga oon cabitaankan cabin. u ogolaaw naftaada in ay nadiif noqoto, jirkaagu inuu firfircoonaado, sidoo kalena subax walba inaad noqoto qof mar walba daa'ima cabitaanka noocan ah. waxaan rajaynayaa wax badan inaad ka faa'iiday muuqaalkan.